madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid ayaa shacabka degmada caabudwaaq ee gobolka galgaduud ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga degmada iyo deegaano kale ee ku xeran. madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in maalmihii dambe ay soo baxayeen warar ku aadan in caabudwaaq aysan ahayn degmo nabad ah, sidaasi darteedna loona baahan yahay in dhammaan shacabka degmada ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee halkaasi ka howlgala. dhinaca kale waxa uu u mahadceliyey ciidamada booliiska degmada oo uu sheegay in 4 bilood ee aynu ka soo gudubnay ay ku guulaysteen inay soo qabtaan dad dilal ka geystay degmada. madaxweyne ku-xigeenka oo sii hadlaya ayaa bulshada ugu baaqay inay degmada ku dhisaan isxilqaan, waxaana uu sheegay in la dhisayo garoonka degmada iyo xarumo kale. waxaan rabaa magaaladan amnigeeda in laga wada shaqeeyo. runaantii magaaladan waa magaalo nabad ah, waa magaalo aysan dhib ka jirin, laakiin narrative waxaa baxay ah caawdaaq nabad maaha. waxaana baabi'in karaa arintaas shacabka degan degmadani. runaantii meel keliya oo caawa nabad lagu seexan karo oo lagu soo toosi karo waa magaaladan xaqiiqdii. waxaan u mahadcelinayaa ciidamada booliska ee degmada caabudwaaq. runaantii dhacdooyinkii ugu dambeeyey 4 ahaa ee degmadan ka dhacay 3 bilood ugu dambeysay dhammaan ku guuleystay xaqiiqdii. dil caabudwaaq ka dhaca oo dadkii geystay aan la soo qaban 4 bilood ugu dambeysay ma jiro. marka waa u mahadcelinayaa taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada saldhigga booliska ee degmada caabudwaaq. dadkeenna waxaa ugu baaqayaa isxilqaan. isxilqaan degmadani waxa ay ku dhismi kartaa waa isxilqaan. haddaad tiraahdaan dowladba wax ka sugaynaa, wax badan baad ka sugaysaan. ilaahay haduu yiraahdo garoonkii dhista oo lahaa la dhammaystiro, jaamacaddii waxaan filayaa waxaa ka dhiman qaybtii maktabadda waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato oo la dhammaystiro qaybtaas. mashaariicda kale ee noo soo siyaaday sida waddada iyadana waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato. dhammaan mashaariicda ka socota caabudwaaq si guud iyo si gaar ahaaneedba in loogu gurmado. sagal siman, warbaahinta City, magaalada Jowhar.